Somalia reer UK taariikh Soomaali maxay ka yaqaaniin let's go meeqo madaxweynayaal Soomaali ay soo yeelatay hadii kumil gaarka ka bixisid shan qatar waa qatar adiga dowlad kumil gaarka ugu dambeey madaxweynay ugu dambeey kii ugu dambeey hadda Sheikh Sharif waa marka meeqo madaxweyne Soomaali soo yeelatay marka Diku xisaab kan maanta jiro saddex haddii laga reebo qiimo jiro laba Xasan weyn ka soo Xasan weyn farax weyn ayaa shan oo Soomaali soo yeelatay ha kumil gaalash ka bix meeqa madaxweyne soo yeelatay marka 1 2 3 5 oka Soomaaliya waxay soo yeelatay Aadan Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Siyaad Barre iyo afar madaxweyne ku noqo muqofdaya maxaa la Sheikh Sharif ayaa ugu dambeeyay madaxweyne gumeel gaar hadaba waxa weeye taas waxa weeye hadii laga bixiyo waxa weeye saddex madaxweyne ayaa inta xorta ahayd ilaa weyna ayaa ugu dambeeyay gumeel gaar maxamed gumeel gaarka waxa ugu dambeeyay Xasheekh khalad Xasheekh ugu dambeeyay gumeel gaar dowlad gumeel gaar Xasheekh ugu dambeeyay waxa ugu dambeeyay Sharif ay markii meeqa madaxweyne Soomaali soo yeelatay markii waxa weeye markii laga reebo Aad Cabdul Cusmaan Cabdirashid Cali Sarmaake Maxamed Siyaad Barre ninka la yiraahdo Xasan Sheikh iyo Farmaajo meeqa markii shan madaxweyne okay kumil gaarka ku darin kumil gaarka hadaan lagu darin waa saddex ay tiriya meeqa yaa way sida aadan cadda aad dhahday koo afar waa aadan cadda ay waa inay si badaysa oo maleeyahay aadan cadda iyo Umar Sharmaarke ee Maxamed Siyaad Barre ee saddexdaas aan qanaana gumeel gaarka ugu dambeeyay madaxweynaha ugu dambeeyay gumeel gaarka Farmaajo ilaa hadda gumeel gaar la waa taas aan taa waa taa misin taa adiga waa diin aan duugina duubaysiin aad ee hadii taariikh Soomaali waxa ma ka sii horta war Soomaali baan u keenay Soomaali taa waxa ka weydiya kale taariikh Soomaali waxay soo yeelatay Aadan Cabdullaahi Cusmaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke Maxamed Siyaad Barre Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sax ma qoy shan waa shan Siyaad Barre waxa ka horreeyay Aadan Cabdullaahi uu baa ka horreeyay madaxweyne wuxuu horreeyay wasaaro intee waa madaxweynihi kala doortay oo maxaa la oo Aadan Cabdullaahi ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaake ha qaldan ma qaldan marka meeqa waa shan madaxweyne soo xawin ha wacyada ii sheeg se kala horeeyeen alaawna xariista aan Cabdul Cusmaan alaawna hada Cabdirashiid Cali Sharmaake alaawna hada Maxamed Siyaad Barre madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Yusuf waxa waa taariikh oo ku dheeraa Yusuf ma filisi inta okay maxan laha su'aal ma kase ma gaadha filisi ma qali ula ya ma qali su'aal waxay sheegtaa meeqa milyan Soomaali ku nool aniga wax lagu qaasay la aba 10 milyan baa lagu qaasay sida deew wax sax ah lama hayo kos waad okay Soomaali meeqa madaxweynayaal ay soo yeelatay hadii kumil gaarka ka bixisid aniga waxay soo yeelatay arbacada ugu horeeyay Siyaad Barre oo military ku qabsaday laba sabab sax ah kumil gaarka bix waxaan dambadaan iyo anigu reer Soomaaliland baan wax xisaabsano laakiin waxa sax ah uun tii hore sifilka ahayd madaxweynuhu wari magaciis arcate kan ku xigay Aadan Cabdullaahi Cusmaan Siyaad Barre oo dowladda xog qabsaday Siyaad Barre Sharmaarke Sharmaarke Siyaad Barre ma hayd ya madaxweynaha kii ugu horeeyay wuxuu ahaa yes kii ugu horeeyay wuxuu arcate ku xigay yes Sharmaarke la saaro lagu dilay iyo Siyaad Barre laakiin anagu waxa ka dambeeyay ma xisaabsano ka samayn reer Soomaaliland baan nahay okay Soomaaliya okay Soomaaliya iskara Soomaali meeqa dowlad ay soo meeqa madaxweyne soo yeelatay soo saddex waa sheegtay hadda kumil gaarka digi bixis meeqa naqane ala kumil gaarka bixi soo kumil gaarka ugu dambeeyay madaxweyne ahaan waxaanu da ku aanu xisaabsanay ee adigu ma xisaabsanaysaa laakiin Soomaali taariikh Soomaali gaad baad calanka Soomaali ninka alif magciis awale laa una xalad ma sha Allah nin alista yaqtay okay Soomaali meeqa madaxweyne soo yeelatay hadii kumil gaarka ka goysid aa kareeb Aadan Cabdi ko Shacal Sharmaake Maxamed Siyaad Barre Cabdiqaad Salaax Xasan waa kumil gaash ka gooyay kumil gaash
qaatay maad iyo madaxweynaha isku meel gaar ma aha kigori shan kay wiya ugu dambeeyay marka madaxweynaha isku meel gaar maxaa cabdulla sheekh sharif sheekh axmed sheekh sharif ha ani ugu hore magaciis sheena hadii tan ka soo yeesay waxa saxay waxa amlay dhaqcelis oo baahan tahay hebel guuleed allah soomaali madaxweynaha ugu hore ha waa waray aadan aadan dish maxal elbor aadan cadmi ah ha calanka Soomaali markii la alifay magaaladii ugu horeysay oo laga taagay waa bari ah amguri qarniga waa ii sheeg saab waa taqaan soo waa yaa kullu wada okay qarniga waa ii sheeg ke amguri qarniga 8 bilad oo qald hal jaan saaleeda hee roy to kor waxay maalka calanka ma waxay laga taagay haa magaalada ma xusuusto walaal ma hargeysa laga taagay ma imaadeen la xusuusto haa ma hargeysa laga taagay ahm guray qarnigo ahay qarnigo jiri jiray ahmed guray ay tinki to kale ay tinki qalo kale to kale istaad boqoliyo sakhri to boqolo okay okay taariikh waxa aan leeyahay buug badan akhri sidoo kale so ahm guray waxa ahay qarniga 16aad haa qalad dowli sheekh shariif meexa madaxweynaha ka dambeysay sadex sheekh shariif shan meexa ka dambeysay ana waxa xashiikh xashiiq iyo kala hada jiro maxaa ciis madaxweynaha Soomaali farmaajo haa saway madaxweynaha Soomaali magaciis farmaajo wa ma sha Allah la taariikh oo buruusay madaxweynaha Soomaali ugu horeeyay tan waxa kasay qasab waay Cabdirashiid aadan cadde waxay sheegtaa calanka Soomaaliya ninka alif magaciis qol calanka Soomaaliya in lagu soo alifay wqooyiga aa ogahay laakiin ma aqaan ninka soo alif magaalada laga taagay Hargeysade digta Soomaaliya maxay tilmaamaysa shanta geysada shanta geysada Soomaaliya tilmaamaysa shanta Soomaaliya maxkamad ah shanta oo mushay kirdan ha waa Djibouti waqooyi konfur kenya dhulka nfd somali ogaadeen somali galbeed somali galbeed shanta somaliya okay maxkamada nfd somalida ethiopia degta Djibouti iyo somalida caadiga saas ma waqooyi konfur ay loodo ha shanta oo sheeg okay konfur somaliya muqdisho caasimo tahay konfur waqooyiga Soomaaliya Hargeysa caasimo tahay okay labo Soomaali galbeed jijiga caasimo tahay saddex aniga video gaaris caasimo tahay afar Djibouti oo caasimada Djibouti shanta Soomaali maxay ka xisaasan tahay shanta Soomaaliya dowlisa oo Soomaaliland Djibouti NFT Ethiopia iyo konfur Soomaaliya ha leo qofka Soomaaliya si gaar ah 1974 I think in qoreba filay dictator siyaasad okay fiire okay fiire duqob magaalada Muqdisho oo ugu horeeyay la magacaabay magacay oo magacay horta magaciis yah magaciis magacay ke Somali British Somali British ah yes Somali British so okay so Somaliland waxa uu ka seenaa maxaa la magacay kale ku dhameystiray Somali British Somali France Somali Italian iyo dhulkan hadda Soomaali galbeed oo ogaadeen iyo loo yaqaan oo Soomaali Ethiopia da NFT ENFT waa okay waa isku mid waa sanadkee luqad Soomaali la qoray 1972 hey itfiicna ku socotaa tan ku waad ka hayso laakin ma xasuus toddobaadna afarti laa ka jir 72 duqo magaalada Muqdisho ugu horeeyay sanadkee la magacaabo oo Soomaali 1956 Sheikh Jamal Sheikh Mohammed waa waray sanadkee luqad Soomaali la qoray ee Soomaali luqad Soomaali la qoray bas lagu hadlay la qoray 2002 haa waxaanu la 500 sano koor hadda Soomaali way jirtay haa laakiin Soomaali waxa la qoray 2002 aan qoray 2002 2002 Soomaalida Greenka joog taariikh saas mu ka saayaan su'aash ku xigto duqum tan adag tahay ay fiirin yaa laakiin ay qashin
دوق مقال مقدشو وجوهري سنة تيلا مع أوصومالي أوصومالي يا ما هو كتر يعني ما وجوهري جمال سنة كوهر الله كنت كي لا كنت شتى وده سمر ما خ سكت لما خ لكن كنت ميدي ما صح وايه كنت ميدي وايه كنت نيلحدي كنت نيلحدي ها دوق مقال مقدشو سنة كي وجوهري سؤال مع أوصومالي أوصومالي ها I think internet tan ku adkaanayso calanka Soomaali ninka alif magciis waxa alifay maxamed awaar liban sax magaalada laga taagay tan waa caad waxa ka sii go'diido oo shan jira ka sii soo hargey soo waa ya waqtigii juun ku soo garab kulahdinki sax calanka Soomaali magaalada uu laga taagay markuu go'dis Muqdisho may meel kale ma maqlinaane calanka buluug ah markuu ugu horeeyay wadankee magaalada laga taagay ما قال مين لقيت هنا أنا مقدوش ما أوكي كسمايو أم هرجيس ميت دورة هرجيس أنا دورنا أوكي بدحينا سومالي مقدس لا غني come on you know that نعم أنا أدري إنه سومالي لا مش تي أوكي سومالي من كتالام كسر يوروبا كتالام أفريقيا أفريقيا good good so ما كان كل هذا همشي قولي قسمان ما أدري سومالي ما لا علن سومالي magalada laga taagay markuu goorisay oo dad ayay talking about yes of course oo taas ogtay oo waa taariikhda idii entis six tectonic sinistro okay sidoo laga taagay sheek hal group oo Soomaaliya xornimadeeda u soo dagaalantay SYL waa waasanta aad iyo aad waasanta barash goon waa dunida tahay fere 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 ni waa dunida tahay oo maxaa la dhalinyaro ah haysta calanka ma ka xisho ina qaadid hadda nin waxa taa wadani deedo no blow no blow Soomaaliye toso toso isku tiir sede had bakina tak darane tager era waligine saddex waxay loo Soomaalida ku xiyiin shaqada badan and qabiilka ay ku xiyiin noqono dawlad maaragtay quwad leh oo sidii hore waagi hore aan awood ku lahayn Afrika waa inaan ku soo noqono okay bal dadku waxaan ay ka hadlayaan haddu wadana sheegaya ka dhamaa dalkooda wax madeena aad uga cararaan waa aanay dalkooda ku kalsoonayn sidii ay markino Soomaaliya hal ku noqon lahayn dhalinyarada oo dhan okay Soomaali aad maxay ku soo tartay بسم الله الرحمن الرحيم سومال وحبضنا إيسو ترتاي وحبا إيسو برتاي وديكي قاسي كرا واندفاعي كرا وانودي ما كرا دي رغالها دي اللي يبهدو مكان أبودنا وان مكبحين كرا دقالة I don't really know a lot about Somali history. That's one thing that's wrong as well. As in us young, my generation and stuff, we don't know a lot about our own culture. And I think we should. But that's why I don't know much. I don't know anything.